kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isbeddel ku sameynayo madaxda ciidamada ee dowlad goboleedkaasi gaar ahaan hoggaanka ciidamada sirdoonka ee maamulka Puntland gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Filish oo xaqiijiyay in xilka qaadis dhawaan lagu sameyn doono sidoo kalena sheegay in xilka uu yahay meerto isla markaasina uusan ogeyn cidda bedeli doonto xilli uu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii xilkaasi loo dhiibay dagaal culus oo dib uga qarxay maamulka Hirshabeelle oo shalayto lagu dilay 20 qofood iyadoo ciidamada macawisleyda ay maanta weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo macawisley ayaan idin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal wararka naga soo gaarayo maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu ku hawlan yahay qorshe uu doonayo in isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka hay'adda sirdoonka ee maamulkaasi Puntland Dani ayaa ka fakaraya xilka qaadista la filayo in dhawaan lagu sameeyo agaasimaha guud ee hay'addaasi Mukhtar Maxamed Xasan Jeyte loo yaqaano sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Garoowe Jeyte ayaa xilkan hayaa muddo 3 sanadood ah waxaana loo magacaabay 23kii bishii September ee sanadkii 2019kii hay'adda sirdoonka ayaa ka kooban hay'adda nabad sugidda ee PSS iyo hay'addii sirdoonka ee PIA oo la mideeyey waxana kadib la sameeyey hal agaasime oo keliya kaasi oo maamulayo hay'adda hay'addan ayaa si weyn ula dagaalantaa kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab waxana howlgallada ugu badan ay ka fulisaa buuraha galgala ee gobolka Bari arintan ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn xoogan iyo guux siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo magaalada Garoowe lamana ogo halka ay ku dambeyn doonto iyo weliba sidoo kale sababta uu Saciid Dani u go'aansaday waqtigan xilka qaadista agaasimaha hay'adda sirdoonka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore isbeddel ballaaran ugu sameeyay hoggaanka ciidamada maamulka Puntland sida booliiska iyo ciidamada PSF-ta waxaana isbeddeladaasi qaarkood ka dhashay xiisado sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay'adda PSF-ta Maxamuud Cusmaan Diano kaasi oo mar dambe xal waara laga gaaray dhinaca kale faahfaahina ayaa ka soo baxaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo maanta dib uga qarxay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada macawisleyda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kooxda macawisleyda ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Geedweyne oo hoos tagto degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolkaasi halkaasi oo sidoo kale ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab maleeshiyaadka macawisleyda ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan in weerarka ay la beegsadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi waxana kadib qarxay dagaal culus oo foolka foola horjoogayaal u hadlay macawisleyda ayaa shaaca ka qaaday in duulaankooda uu jawaab u yahay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku laysay dadkii shacabka ahaa ee sabtidii ka dhacay deegaanka afar iridood oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne sidoo kale waxaa intaasi ay ku sii dareen in khasaare lixaad lay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab islamarkaasina ay dileen ugu yaraan 15 xubnood sida ay ku warameen xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjoodo laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab oo hore war uga soo saartay weerarkii ka dhacay Hiiraan ayaa sheegtay inay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan macawisleyda oo qayb ka ah howlgalka gobolka Hiiraan ka soconayo Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya dagaalo culus iyo weeraro argoosi ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka bilowday gobolkaasi iyadoo ay gubtay ceelal iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ah hayeeshee Al-Shabaab ayaa weli ku adkaysanaysa in dadkii shalayto ay laayeen iyo weliba hantidii la gubayba
aysan ahayn kuwa dad rayda ay lahaayeen balse ay lahaayeen kooxda macawisleyda shakhsiyaadka tirsan ugu dambeyntiina daawadayaal gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Filish ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijiyay in dhawaan xilka qaadis lagu sameyn doono Umar Filish oo ka hadlayay dabaaldega saddex sano guuradii ka soo wareegatay markii loo magacaabay xilka ayaa qiray in xilka uu yahay mid meerta ah isla mar ahaantaasina xilka laga qaadi doono Umar Filish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socda ee ku aadan xilka qaadista ay la damacsan tahay Villa Somalia maadaama uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May ee dib loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xilka uu yahay mid meerta ah oo qofba mar loo dhiibayo isla markaasina uu og yahay in la beddeli doono balse uusan ogeyn cidda beddelayso sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu dardaaran culus u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir isagoo ka dalbaday inay la yimaadaan waxqabad muuqdo si loo samato bixiyo waddanka Umar Filish ayaa ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo waxaana aad lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka dowladda xilligii doorashooyinkii soo dhammaaday isagoo markaasi si cad u weeraray siyaasiin uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba duqa Muqdisho ayaa maraya marxaladihiisii ugu dambeysay isagoo haatan sugayo xilka qaadis waxaana ahayd dhowaan markii ay Villa Somalia ka reebtay shirka golaha amniga qaranka oo lagu qabtay xafiiska gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyaddu waa meerto hadda waan joognaa berri cid kale ayaa imaanaysa ma naqaano cidana bedeli doonta laakiin waxaan ognahay inna la bedelayo fursadda aan haysanahay waa inta aan joogno intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jileec aan lahayn haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka rabaa caawa in haasab badan iyo ammaan badan naloo akhriyo ujeeddadu ma ahayn inkastoo aan u mahadcelinayo bahda fanka gobolka Banaadir haddana ujeeddadu waxay ahayd bal inaan is-xusuusino waxyaabihii noo qabsoomay muddadii aan wada shaqaynaynay wax ka mid ah waan aaminsanahay haddii aan sii dheerayno oo sidii aan u wada shaqaynaynay si ka sii dhow aan u wada shaqayno waxaas iyo wax ka badan inay noo qabsoomi karaan hase yeeshee maalin walba caqabadeeda ayay leedahay iyadoo ay caqabada jiraan ama ay jiri karaan ayaa haddana mas-uuliyaddana saarana waxay tahay inaan jiirno caqabadaha ama culaysyada naga hor imaanayo aan na suuro gelinno waajibaadkii naloo idmaday waan hubaa haddii aan iskaashano aynaan niyad jebin aan isku xirnaano gacmaha aan isqabanno isqabsanno wax badan oo hadda naga dhiman oo aan dareemi karno ama noo qorshaysan inaan xaqiijin karno magaaladeennan waa magaaladii caasimadda ah Soomaaliya iyada oo hagaagta waxay ka dhigan tahay ama ay la macno tahay dalka dhan oo hagaagay sida uu u sheegay Professor Dalxa macallinkayga magaaladan waa maskaxdii ummadda Soomaaliya waa caasimadii Soomaaliya cid kasta oo hagardaameynaysa ama dhibaato u geysanaysa waxay macnaheedu tahay
in ay Soomaaliya dhibaato u geysanayso. Waayo ma jirto meel danaha Soomaali oo dhan ay ku wada leedahay caasimadda, meel ay ku wada leedahay ma jirto. Sida Soomaaliya ay halkan caasimadda u wada leedahay, meel ay u wada leedahayna ma jirto. Marka ilaha ugu muhiimsan ee qaranka ama xarumaha ugu muhiimsan ee qaranka Soomaaliya waa halkan ayaa xarun u ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.